iminkana u diyaar garoob xubinteeni kala maan. Koonkan aadmiga jooga qof kasta kurbadiisiyo kaskiisu hadlayaaho dadku waa kala maan. Hadii aad kululaato hal boodin ka shee faalintaada ka qaado dadku waa kala maan. Wixii kulan wanaagsan qaar baa ku hanaye halka suumin dhageyste dadku waa kala maan. Intaas waa kaftan waane markana ku soo dhawaada xubintii kala maan. Haan waliyo laga faa'iido baan lahayn isku salaamahay salaanta dadka ka dhahayteen. Saatihin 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 waligaa allee waa joog jir seetii seetii malee dhiig jir assalaamu calaykum ma qaljin ay assalaamu calaykum dhaam kulay walaalkay isay ka noqot arro horyaaninka salaantaada haduu sirriin hadirqine aan ku walaa madaxweynaha Soomaaliya safarkii toddobaad buu ka salaam kiisi deedana maalmo ka dib uu masar ku aadaya ra'iisul wasaare qeyrana kiiko waad u baxa aad waxayna sheegayaa madaxweynaha safarkii siinu bato la yaa malaha waa madaxweyne sharafeed oo shaqo u taala laakiin shaqada gudaha iyo fulinta intaba ninka laga rabo waa ra'iisul wasaaraha safarkii si koobaadna maanta qadar ku aada warqaar ma faadaa oo muxuu ka doonaa horan daraari hadaraar ba safar horan ku dhergnay safar safarka magorada ana goobalada dadto wala ku dhiyo ay ku wargabtaana goobalada dadto koldho ayti ilaahay roob hana siiyo ilaahay ban tuugayna ilaahay ban baryeyna roob hayno ilaahay roob hayno nicmadiis ilaahay hana siiyo yallahayeen ilaahay nicmadiis aasiya ay aagu jeebsiyay jug ya roob laga sii gaddi oo gori hanas labeen reet gudduu gori hanas labeen walaaqi horta bogorada ayan aha dagaalo kama dar ya billaawe yahu war heede qabyaalad bar baratay quruntay hay taqaan yare hatu kor waana qabiil lang yoonka badan malla qabiil beerka isku dhowaan la socdahe war wal hatu kor abaarti dhi abaarogi dhi jiran walaan wuliga indheegna abaartun simili leey ku dheegi lang ona geega wil midka uu ramban gadan haya midku uu ramban gadan haya dadki arinood anta noo jiran war madii ilaahay dibce yaalona saasan oo waadayaan madi ilaahay naarisis ku haytona beel aan isku duulaan dagaalo kama daro yeleeyin war fidnadan leeyma ku wiinataana fidnadan ma ku wiinataana fidna joogda may ka jiro koro war adeera war dagaal xabaala toosa ayaa la ilaaka war ay dhameedkooda xabaalaha wili lama geynina gees hoostiisoo ilaahay aad iska yaala meedadkoodi war adeer waxa meedkiisi yaala waa ninkii Soomaaliland ka soo jeeday ee kan guluudii uu dilay ayaa wali banaanka u yaalaaniyo ninkii Soomaaliland dilay wuxuu ahaa nin masayrsan oo hilaase ka tanbadi ee markii hore laakiin saaxiib bay ahaayeen marka ninkii wax dilay waa la soo qabtay gacantaan nala soo galiyay marka ama anaga kalka ka siin doona oo ama xabsiga liinta ku cabe u direynaa ama diyaabal ku qaadan doona oo sidan rabnaan yeelaynaa de war ma qabtina waran idin soo kismaayo nin baa kaligiis jaakad soo gashay jaakad waa jaakad dadee jaakad caadigaad maaha waa jaakad haye wow lugu yahay haddii dadkaas tufaan ugu fiijignaayeen dhagtoodana aad u taagneed bartaasana soo dhaafnaa jaakad weynedeen ka shakiniya saas la sii dhahay maahayna abtay amala lobo masaakiinti iyo ilmihi iyo naagihi mesh marana buuban horyaa meesha shabaab lagu duqeeyey waa gobolka gado wey shaaribahana loogu istaagaaliyey cirka looga soo degay wariyahan iyo shanameed iyo hiiridaahan may meelad kurogsa soo baan helaan wax shaarbaha loogu istaagay waa sargaalkii shabaab u ahaa madaxda ee gobolka gado staafkiisana waa wax shaarbaha ugu istaagay malaa dhaqan maxamediisana aan waraari shaarbaha laguma istaageen waa dhinto tii Allah u timid waana wariyihii weynaa raadiyo muqdisho iyo tv qaranka maxamed maxamuud macallin imaam macallin baa u taqaaniin nairobi ku dhinto ayaa aanu arisaan leena nafaqtigoodu dhamaaday ma joogayso ama shaarbaha lagu istaago ama tii Allah u timaade saliga aan carruurta caanaha u siinay ee imaaraadka waxa kormeerkii ku yimid rooshka oo si wanaagsan loo soo urtay balaasagu caanaha loo soo wada marka waxa uu yiri halkan aniga saldhigbaabay ahaan jirtay qadiima zamaankii wariya walaasana aanu siisaasan san yaalan aanada may baasiisitay Itoobiya aan siisitay berberto kadiye waraada wax Itoobiya dishay waa wiil yaabis gobolka Hiiraan meel ku dishay oday iyo wiil u dhal oo geela jooga ayaa Itoobiya sharbaha way sagtay waxaan la yiri Itoobiya waa la qirxiyay ciilkiiba kala duldhacda oo aadan macaane ka rabtay weligood ba sharbaha iskaga taagi jirteen la yeelanayo anta liso ay ka tuugara war ma jirtaniyo war maanta aniga waxaan kulmiye ka maqlaay gabar labaad meeshan iska dhunsanad oo cidaadina raadinaysi marka waxaan la yaabanay kulmiye maalin kasta dadkan wacayso oo imaanay oo wax u baabafiyo si taaki maran dadkan ayaga he kadabka gooma kaar walaalkay oo ma wala ko galdan
kulmiye yele kari waraya kulmiye asad kishal ma qana kulmiyo hayt aan hele wariyada Ethiopia daqan xuma ka bilaabatay waxay keenay fagaare inay inta naagahooda soo fadhiisiyaan ay ku uleeyaan intaasna waxa lagu baaraya oo la ogaanaya intay u dulqaadan karto naagta ninkeeda usha inta la dhacayo intay u dulqaadan karto ayaa lagu miisaamaya sidee u jacayshaa allah aan ka magan galne wariya naag lantungna naag ma aha nimanka naagoodo FB inaan faraha u qaadniyo wariya nin naagtu way qeyr ma leh iqiyaarna bal rabaaniyo war madaxweynaha ee Uganda wuxuu yiri baarlamaanka yuu ma soo gali karo nin mucaaradi ee halaga ilaaliyo waraadana warkaas masiilaya ku sheegada hore u yiri war siilayaada ha u gafine waxyo eedabta dalan leh ha u gafine orod laga tago loo qalka haye meesha waraad tago war hel ba wariya ay ugu baa ay war la qaadi war